habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka caawa ee caalamka waa Cusmaan Cabdi Xasan qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin sanad ka hor toddobaadkan oo kale ayay ahayd markii magaalada Wuhan ee Shiinaha ay gashay xayiraad waa halkii ugu horeysay adduunka ee sida laga sameeyo warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa wararkeena kalena caawa waxa kamid ah sida tallaabo ay qaaday haweeney ku nool tuulo Nigeria ku taal u dhiirigelisay mashruuc dawladda oo lagu badbaadinayo nolosha haweenka uur kale ee ku sugan meelaha fogfog kadib ayixii dhibaatada geystay sanadkii hore ayaa waxa hadda bariga Afrika uu ka soo muuqday mar kale oo khatarna ku ah dalaga batariga gawaarida korontada ku shaqeysa oo 5 daqiiqo ku buuxsamaya sida iyo robot dukaan qaxwaha ka shaqeeya iyo qodobo kale ayaynu caawa kalik idinkugu haynaa kala soco BBC News Somali Television-ka raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada halkani waa London barnaamijkuna waa caawa iyo caalamka sanad ka hor ayay ahayd toddobaadkan oo kale markii magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha noqotay magaaladii ugu horeysay ee adduunka ee bandow u gasha fayraska corona awgiis aafada corona ee halka ka dilaacday waxay sabab u noqotay in ugu yaraan 60 milyan oo qof oo ku nool Wuhan iyo tuulooyinka hoos yimaada aysan guryahooda ka soo bixin tani ayaa noqotay musiibo durbadiiba ku baahday caalamka oo dhan balse 12 bilood kadib ciriirigii gawaarida iyo dhaqdhaqaaqa ganacsiga ayaa dib u soo noqday mas'uuliyiinta dalkana waxa ay ku tilmaameen in guusha magaalada Wuhan ay caalamka oo dhan tusaale wanaagsan ay oo ku dayasho mudan u noqotay kiisaska fayraska corona ee Shiinaha ayaa wali ku sugan heer hoose walow ay toddobaadyadii ugu dambeeyay ay bilaabeen in ay kor u kacaan taas oo walaac ku abuurtay dawladda horaantii bishan Shiinuhu waxa ay diiwaan geliyeen tiradii ugu badnayd ee maalin qura la diiwaan geliyo 5 bilood ee ugu dambeysay oo 9 milyan oo ku nool waqooyiga bari ee Shiinaha bandow cusub lagu soo rogay iyadoo ay halkaas hal sano ka soo wareegatay xayiraadii ugu horeysay ee fayraska wadamo badan oo dunida kamid ah ayaa la daala dhacaya xakamaynta wareegga labaad ee fayraska waxaana kamid ah wadankan UK oo hanaanka caafimaadka ee qarka u saaran yihiin inay buux dhaafaan warbixintan waxay nooga timid isbitaalka la yiraahdo Royal London oo ay wali ku sii qulqulayaan bukaanada uu fayraska soo ritay Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka waramaya Shamiima ayaa ila hadlaysa soo maaha magacaygu waa Dr. Hailey waxaan ka soo wacay isbitaalka Royal waa arin la xiriirta ninkaaga Asiif hadalka dhakhtarkan waxa aynu ka dareemaynaa in qof bukaan ah oo COVID u liita xaaladiisu ay sii xumaatay aad buu u xanuunsanayaa waxaa laga yaabaa inuu dhinto waan ka xumahay 2 sano ayuun baan isqabnay waa nuurkii noloshaada soo maaha haa ma ogtahay weligiiba igumuunan tegin maalinba ha noqotee tani waa Shamiima oo hore u soo aragtay geerida safmarka dumaashigeed ayaa bishii hore u dhintay COVID toddobaadkana sodogeed ayaa isna u xijaabtay fayraska iminkana ninkeeda ayaa u liita xanuunkani waa sawir muujinaya sida muujada labaad ee safmarku u jiidhay qoys dhan waxaan dareemaynaa cillo iyadoo sayigayguusan nala joogin noloshu way gaaban tahay waxaad rabtaa inaad la qaadato dadkaad jeceshahay waa inaan caawiyaa sodohday iyo dumaashaday aniga ayay igu tiirsan yihiin haddaan anna wax noqdo ma garanayo waxa qoyskayga ku dhici doono Asiif iminka waa u liitaa waxaana uu ka mid yahay 4,000 oo qof oo naqasku qabtay oo mashiinada naqaska lagaga gurayo kadib markii COVID ku haleelay waxaana ka dhigan tahay 4,000 oo qoys oo iyaguna duco la fadhiya rajo ayay qabaan naxdinna waa ay ka baqayaan hay'adda caafimaadka ee Ingiriiska NHS laftigeeda ayaa iyaduna qoys qura kuwa ka dhimanaya oo baroordiiqayaan in ka badan 200 shaqaale caafimaad ayaa u dhintay safmarka madaxa kalkaaliyaasha ee cusbitaalkan Dom Wood ayaa COVID ku dhacay waqtigii Christmaska isagana naftiisa ayaaba u baqay wax kasta ayaan isku dayay si aan u neefsado waxaan dadka u sheegi jiray oo dhan ayaan sameynayay
you see. waan arkay waxa dhici kara mowjadii hore iyo tii labaad ee fayraska waana cabsaday runtii dhammaanteen haddaba waynu baqaynaa in xaaladdu sii xumaan doonto inta aanay hagaagin kulligeenna waynu ka walacsannahay raadka uu ka tegi doono safmarku hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay dhaqaalahaba waxaana badbaado laga sugayaa waa irbadda tallaalka dhowaan waxaaba la dhici karta in farxaddii nagu soo noqoto hay-adda caafimaadka ee britain ayaa iyada loo sameeyey daryeelka qofku markuu dhasho ilaa markuu qofku dhimanayo laakiinse waxaynu aragnay wakhtigan safmarka in hay-adda laftigeedii ay ka dabaalan kari weyday inay cid walba caawiso waana cashar laga bartay wakhtigan markaad aragto hay-adda caafimaadka oo ruxantay waxay ka dhigan tahay in qayb ka mida britishnimada la waayayo markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa xubnaha xisbiga jamhuuriga ee ku jira sanadka maraykanka ayaa ka dalbaday dimuqraadiga in ay dib u dhigaan golo soo joojinta Donald Trump ilaa iyo bartamaha February si uu u sii diyaarsado difaaciisa madaxweynihii hore ayaa lagu eedeeyay kicin rabshado dawladda looga horjeeda kadib markii taageerayaashiisu galeen dhismaha Capitol ee Congress-ka heshiiska qaramada midoobay ee ku baaqaya in la wada mamnuuca hubka nuclearka ayaa maanta dhaqan galay heshiiskaasi mamnuucidda hubka nuclearka waxaa ku jira inaan la soo saari karin hub nuclear aan la tijaabin karin ama aanan lagu hanjabi karin in la adeegsado wadamada dunida nuclearka haysta kama mid ahaa 122 ka saxeexay balse ololayaasha waxay rajeynayaan in ay taasi kordhinayso cadaadiska in wadamadaasi ay iyagana hubka dhigaan shirkadda Google ayaa ku hanjabtay in ay barteeda baarista ka saarayso wadanka Australia taas oo la xiriirta isku dayga dalkaasi ee loogu qasbayo shirkadda in ay wax ka siiso lacagta xuquuqda kuwa wax hor leh soo geliya Australia ayaa soo saaraysa qayninkii ugu horeeyay adduunka ee ku qasbaya shirkadda Google, Facebook iyo shirkadaha kale ee tiknoolajiyada inay lacag ku siiyaan wararka warbaahinta ay soo geliyaan in ka badan 50,000 oo haween ah ayaa ku dhinta sanad walba dalka Nigeria sabab la xiriira dhibaatooyinka dhalmada sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO haddaba haween ku nool tuulo ku taal dalkaasi oo arkay sida hooyooyinka uur kale ay u dhimanayaan ayaa waxay urursadeen lacag ay ku soo iibsadeen gaari loogu talagalay xaaladaha degdega ah sheekadooda waxay dhiirigelisay dawladda in ay lacag siiso darawallada meelaha kale ee haweenka geeya ee isbitaaladan u qaada Mawlid Xaaji Cabdi ayaana soo jeedinaya warbixintan BBC-da ka soo diyaarisay gaarigan shaqo gaar ah ayuu ka qabtaa Baardo oo dhacda waqooyiga Nigeria waa badbaadinta nolosha haweenka uurka leh iyo ilmahooda isbitaalka ugu dhow wuxuu u jiraa 30 kilomitir intii aanu gaarigan halkan imaan waqti badan ayay ku qaadan jirtay inay gargaar degdeg ah helaan 18 haween uur leh ayaa tuuladan muddo 2 sano ku dhintay markii Xariima ay aragtay saaxiibadeed iyo ilmahoodii oo dhimanaya fikrad ayay keentay inay helaan gaari ay leeyihiin oo gargaarka degdeg ah waxaan isku keenay haweenka si aan uga wada hadalno mashruucan diiradda saari karno waxay ka heleen dawladda gunno ay ku caawiso bixinta waxyaabaha daruuriga ah waxayna isku raaceen inay qaar dhigtaan si ay u iibsadaan gaarigooda gurmadka degdega ah dhowr bil gudahood waxay ururiyeen qiyaastii $300 kadibna qof ayaan ka dirnay tuuladeenna si uu gaarigu u soo iibiyo maalintii ugu dambayn uu keenay si weyn ayaan u dabaaldegnay xasna waxay ka hadlaysaa markii ay umulaysay waxaan ninkii ka codsaday inaan waco darawalka waxaan awooday inaan isbitaalka ku gaaro waqti fiican isla markii aan halkaa ka tegay si fiican ayaa la ii daryeelay oo waxaan umulay abaarihii 4 subaxnimo darawalku wuu isugayay ilaa aan diyaar ka noqdo inaan ka baxo isbitaalka wuxuuna aniga iyo ilmaha uuna geeyo guriga shaki kuma jira in haddii aanan heli lahayn gaarigan aan carruurtayda weyn lahaa
yunuusa maxamed waa darawalka iyo xiriiriyaha xaaladda degdega ah anigoo ah darawal gaadiidka gurmadka degdega ah mar walba waxaan isku dayaa inaan degganaado marka aan kaxaynayo gaariga shaqadan waxaan ku qabtaa han weyn iyo mar walbana waan ku faraxsanahay inaan dadka caawiyo si kastoo aan u awoodo maxaa yeelay waxaan u arkaa inay tahay waajib darawalku wuxuu cisbitaalka u qaadaa qiyaastii 30 haweenah bishii qoyska haweenayda uurka leh waxay bixinayaan $3 si ay u adeegsadaan gaariga xariima waxay ku faraxsan tahay waxa ay qabteen laakiin waxay aaminsan tahay inaysan ahayn inay iyagu bixiyaan hawshan haddii ay dawladduna siin lahayd tasiilaadka daryeelka caafimaadka asaasiga ah ee aan u baahannahay umaynan adeegsan lahayn gunnadaas waxa ay ahayd in marka horeba ay dawladdu bixiso in ka badan 50,000 oo haweenah ayaa ugu dhintay Nigeria sanad kasta dhibaatooyinka la xiriira dhalmada markii gudoomiyaha gobolka uu maqlay sheekada Bardo wuxuu go'aansaday inuu caawiyo tuulooyinka kale wuxuu go'aansaday inuu lacag siiyo dadkii horay u lahaa gaari si dumarka loogu geeyo cisbitaalka hadda dad badan ayaa lagu badbaadin karaa xal fudud mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook fadlan raadi BBC News Somali halkaas oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararkii ugu waaweynaa si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka nagala soco BBC Somali Twitter Instagram waxay noo soo socda batari 5 daqiiqo ku buuxsamaya iyo robot dukaan qaxwa ka shaqeeya click ayaan idinkugu haynaa caawa caawa iyo caalamka ayaad weli daawanaysaan anigoo cusmanna waa idinla socodsiinaya in idin xusuusiyo qodobada wararkeenna ugu waaweyn sanad ka hor toddobaadkan oo kale ayay ahayd markii magaalada Wuhan ee waddanka Shiinaha gashay xayiraadda waxayna ahayd halkii ugu horreeyay dunida ee sida laga sameeyo
sida tallaabo ay qaaday haweeney ku nool tuulo Nigeria ku taala u dhiirigelisay mashruuc dawladda oo lagu badbaadinayo nolosha haweenka uurka leh. in ka badan 50,000 oo haween ah ayaa ku dhinta sanad walba dalka Nigeria sababa la xiriira dhibaatooyinka dhalmada sida ay sheegtay hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO. haddaba haweenka ku nool tuulo ku taala dalkaasi ayaa arkay sida ay hooyooyinka uur kale u dhimanayaan waxayna urursadeen lacag ay ku iibsadaan baabuur loogu talagalay xaaladaha degdega ah. warbixintaasi goor hore ayaynu idiin soo sheegnay horey ayaad u soo aragteen, balse markana aan aado ayaxa saxaraha oo tiro badan ayaa dib ugu soo muuqday bariga Afrika, kaas oo walaac ku abuuray beeraleyda kuwaasi oo goobjoogna u ahaa markii uu dalagooda uu burburinayay sanadkii hore. hay'adda la yiraahdo qaramada midoobay ee FAO waxay sheegtay in ayaxani uu yahay kii uu sanadkii hore ku dhashay dhulka bariga ku yaala Ethiopia iyo qaar ka mid ah bartamaha wadanka Soomaaliya oo u dhaqaaqay dhinaca xeebta. hay'adda waxa ay ka digtay in ay ku sii fidi karaan Kenya oo ay sii gaari karaan bishan Tanzania, South Sudan iyo wadanka kale ee isla geeska Afrika ku yaala Uganda. ayaxa ayaa dhibaato weyn ku ah cuntada gobolka. sanadkii hore dalag badan ayuu gobolka ka burburiyay ayaxa. qiyaas ahaan waxaa la sheegayaa in nolosha 5 milyan oo qof uu saameeyay. khubarada ayaa aaminsan in isbeddelka cimilada iyo roobabka xoogan ay qayb ka ahaayeen saameynta sanadihii hore ee 2020kii. sidoo kale khubarada waxay sheegayaan in toddobaadyada soo socda uu ayaxina kori karo isagoo isla markaana uu ku reebi karo dhulka. hay'adda qaramada midoobay waxa ay kula talisay dalalka uu saameeyay in ay tallaabo ka hortago degdeg ay qaadaan si ay isugu dayaan in la xakameeyo ayaxa iyo ukumihiisa. haddaba waxaa qadka Skype-ka magaalada Garowe toos ugu jira Maxamed Khalid oo ka tirsan barnaamijka la dagaalanka ayaxa ee hay'adda FAO ee qaramada midoobay. Maxamed, soo dhawow. sida aad warbixinteena ku maqlaysayna waxaa la sheegay oo idinkaba sheegteen qaybo bariga Afrika ka tirsan wadamo badan oo Soomaaliya iyo Ethiopia ay ku jiraan uu ayaxa ku sugan yahay. marka khatar intee leeg ayuu ayaxani ku keeni karaa? aad iyo aad ayaa u mahadsantahay Cismaan. waa salaamaya dhammaan daawadayaasha barnaamijka. runtii ayaxan maaha markii ugu horeysay sanadkan iyo labadii sano ugu dambeysay Soomaaliya aad iyo aad ayuu u dhibaateeyay iyo wadamada geeska Afrika intaba wadamada Suudaan iyo Yemen, Ethiopia, Kenya, South Sudan, wadamadan dhan saameyn aad u weyn ayuu ku reebay cuntadii. ayaxana maahan markii ugu horeysay Soomaaliya ama wadamada East Africa ba guud ahaan lagu arko 2003 2005 runtii dhibaato weyn ayuu ku sameeyay Afrika mee wadamada saaxilka intooda badan kharash badan baa ku baxay. dawladaha Soomaaliya iyo wadamada dariska runtii dadaal badan ayay sameeyeen ay kula dagaalamayaan ayaxa. dhibaatadaas hay'adda FAO caawinaad badan ayay ka geysatay sidii loo yareyn lahaa iyadoo la shaqeynaysa dawladaha shaqaale badan tababartay, balse saameyntiisa ayaxa uu reebayo dagaalka lagula jiro ayaxa maaha wax dhawaan dhamaanaya, waa wax sii soconaya ilaa iyo sanadka inta ka dhiman sida la rajeynayo. taliyay waxyaabaha ka mid ah in lagu dadaalo oo ka hortag la sameeyo intaysan arintu faraha ka bixin. marka hadda ayaa la joogaa dalagii weli ma uusan cunin, marka maxaa hadda socdo la qabanaya? runtii dhibaato weyn already hadda wuu geystay gobolada hadda qaarkood waliba koonfurta Soomaaliya hadda aad ayuu ugu badan yahay. waqtigan hadda Soomaaliya hadda lagu jiro oo bishan ah waxa lagu jira waqtigii uu dhalayay. waqtigan hadda waxa laga yaabaa bisha soo socota inay soo kaco mawjado cusub oo ayaxa, kaas runtii uga baqayn in dhibaato kale oo weyn u geysto dalaga. ayax mawjado kale oo ayaxa ayaan laftigeeda aad looga baqsay inay ka yimaadaan wadamada Yemen kadibna iyo Ethiopia kadibna u soo gudbaan Soomaaliya. qaar way u sii gudbi karaan dhinaca Kenya. dadaaladaas iyadoo la sameynaya haddana waxa u jeedaa in dhibaato weyn u geysanayo beeraleyda iyo ummadda bulshada intaba. hay'adda FAO iyo wadamadan runtii dadaal badan ayay sameeyeen ilaa 28 diyaaradood 110 gawaarida ku gaashaaman motorada lagula dagaalamo ayaxa ilaa 3,000 oo shaqaale oo la tababaray. intaasoo dhan haddana waxa arkaysaa inuu sanadkan aad u sii ziyaadayo. maxamed, marka adoo noo soo koobaya maxaa hadda xal degdeg oo la qaban karaa haddii xaaladdu halkaa marayso? runtii dhaqaale badan ayaa loo baahan yahay. hay'addu waxay hadda codsatay dhaqaale ilaa 40 milyan oo dollar ka badan.
haddii aan marka dowladahana inay aad dadaalka la sii wado ayax lagula dagaalamayo bulshada runtii inay soo sheegaan ayax hadda meesha uu joogo wax badan iyagoo kama samayn karaan haddii qaar ayaa isku daya inay ama buufi inay taayiro ku shidaan ama ay xabado la dhacaan taas wax badan runtii bulshada kama sii samaynayso haddii aanan lagu buufin daawooyinka loogu talagalay in lagula dagaalamo aad baad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa oo maxamed oo ka tirsan hay-adda FAO oo barnaamijka nagala qaybgelayay aad baad u mahadsan tahay maxamed khaalid markana wararka ciyaaraha kubadda cagta jugna xadinle ayaa xalay soo gaartay Liverpool rajadii ahayd in ay horyaalka sii haystaan kadib markii 1-0 loogaga badiyay Burnley ayaa xalay ku tuntay gurigooda rigooradii qaybta labaad ee Burnley ayaa soo afjartay diiwaankoodii dheeraa ee ahaa inaan gurigooda loogaga oysiin maamulka Klopp ayaa ku tilmaamay jabkii xalay dharbaaxa wajiga kaga dhacday booska afraad ay hadda joogaan horyaalka 6 dhibcood ayayna ka gadaaleeyaan Manchester United oo hoggaanka sidata guusha Burnley waxa ayna u soo qaaday inay galaan 16 Aston Villa ayaa bari marti gelinaysa Newcastle waa ciyaarta kaliya horyaalka Ingiriiska ee dhacaysa Sabtiga Manchester City ayaa arbacadii 2-0 uga badisay Villa Newcastle-na 3-0 ayaa looga soo badiyay Arsenal ayaa isniintii soo heshay haddana Manchester United oo hadda ugu sarreysa horyaalka Ingiriiska kadib markii ay 2-1 arbacadii ku soo tumeen Fulham ayaa wajahaysa Liverpool ciyaar ka mid ah ciyaaraha FA Cup-ka ee dhacaya hadda dowladda Japan ayaa maanta beenisay warar sheegaya in Olombikada Tokyo la joojiyay waxa lagu qasbay dowladda Japan in ay xaqiijiso sida ay uga go'an tahay qabashada Olombikada dib loo dhigay kadib wararka ah in dhammaan ciyaaraha la joojiyay inta badan dadka ku sugan wadanka Japan waxa ku jiraan waxay xaalad oo degdeg ah oo viruska corona dartii ah waxaana jira walaac guud oo laga qabo dadka badan ee u imaanaya inay ciyaarahaasi ka qayb galaan bisha dambe maadaama weli viruska dunida ku fidayo ka waran haddii bateriga gaarigaaga korontada ku shaqeeya uu ku buuxsamayo si ka degdegsiyaha badan gawaarida batroolka ama kuwa kale ee naaftada ku shaqeeya shirkad ayaa arintaasi wax ka qabatay oo ilaa marka gaariga la buuxinayo dabkiisa waqti ayuu qaataa halka looga tagaa sida dadka shidaalka ku shubta gaarida ee batroolka iyo iyagana ay dhowr ilbiriqsi waxooda ugu samaysan karaan ma ahayn iyo robot cusub oo ka shaqeynaya dukaan qaxwaha oo ku yaala dalka Japan iyo qodobo kale intaasi oo dhan waxaad caawa kaga bogonaysaan barnaamijkeena qaybta Click Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka waramay mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee in si ballaaran loo isticmaalo baabuurta korontada ku shaqeeya ayaa u muuqda in hadda la xalliyey shirkad Israa'iil laga leeyahay oo la yiraahdo Stordot ayaa markii ugu horeysay soo saartay baabuur koronto oo ku shaqeynaya bateri si degdeg ah lagu buuxin karo wax ka yar 5 daqiiqo Stordot ayaa bedeshay noocyadii bateriyaashii hore ee lithiumka ka samaysnaa dhibaato ayaa haysata dadka jecel PlayStation-ka dalkan UK iyadoo oo nooca cusub ee PlayStation 5 console ay keentay in kumaan kun oo qof oo ciyaara ay saf qiyaali ah u galaan dhinaca online-ka hadda PlayStation waxa looga iibiyaa website-yada shirkadaha saddexaad kumanyaal dollar iyadoo ay gabaabsi noqdeen khubarada ayaa sheegaya in kororka kombiyuutarada iibsanaya console-ka ay sii kordhiyeen dalabka ciladaha farsamo ee jira iyadoo kala fogaanshaha dadka wax caadi ah iska noqotay ayaa magaalada Tokyo waxa lagu tijaabinayaa meel shaaha iyo kafeega laga gato oo robot uu shaqaale ka yahay marka qofku uu ka iibsado isagoo oo tablet-ka isticmaalaya mashiinka ayaa koobka shaaha soo tuuraya waxaana qaadaya gacanta robotka shirkadda Higuchi Shot ayaa waxay keentay arrintan iyadoo isticmaalaysa qiimo jaban waxaana ay ugu talagashay goobaha warshadaha iyo beeraha ugu dambeyntiina shirkadda Britishka ee samaysay game-ka la yiraahdo Ninja Theory ayaa soo saartay qaab casri ah oo ay ku tijaabinayaan muuqaalka game-kooda cusub ee la yiraahdo Mara kooxda mashruucan la yiraahdo Hellblade wada ayaa waxa ay sameynayaan nafsad ahaan wax cabsi gelinaya qofka ciyaaraya oo lagu sameeyay guri gudihiisa waxa yaalo oo dhan ay wasakhaysan yihiin oo duug u eg yihiin alaabta oo idil
ugu dambayntiina caawa waxaan idin hayaa wax qof u xun laga yaabay qof kale inay u wanaagsan yihiin waxaa jirta dadka deegaanka buurta dunida ugu dheer ee la yiraahdo Everest ee Nepal ku taala ayaa sidaa rajaynaya farshaxaniistayaal caalamka ka kala socda meelo badan gudaha iyo kuwa kale dibadda ka socda ayaa sameeyay sawir gacmeed shimbir u eg waxayna ka sameeyeen gasacyada cabitaanada ee la tuura iyadoo oo iyo baca halkaasi lagu tuuray oo goobta buurta ku taal wada daadsana waxa ayna tababareen dadka deegaanka in ay sidaa yeelaan farshaxan ayaana lagu soo bandhigi doonaa waa farshaxankan hadda la sameeyey goob sawirada la dhigo halkaasi ka agdhow iyo sidoo kale meelo kaleeto aad u waaweyn xusuusna wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa iyo caalamka waad ku mahadsantiin daawadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan inta aan kulmi doono toddobaadka dambe aniga iyo dhammaan barnaamijka inta ay ka qayb qaadatayba waan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina habeen wanaagsan jimco wanaagsan